deeqdan oo ahayd deeq iskugu jidhay biyo dhaamin iyo raashin ayaa la gaarsiiyey dad fara badan oo ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Hobyo, taasi oo deeqdan uu soo dhiibay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala, ahna musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdan oo si weyn ugu baahnaayeen dadka la gaarsiiyey ayaa si weyn uga mahadceliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo haatan deeqdaas halkaas soo gaarsiiyey. Dadkan oo si weyn ula daala dhacay abaaro xooggan oo sanadihii la soo dhaafay si weyn u saameeyey deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Hobyo ayaa aad ugu farxay. Waa kuwana qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqda oo si weyn uga mahadcelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala. Soo dhiibay Cabdiraxmaan, si wanaagsan baa uga mahadcelinay. Saddex sano abaaraana haysay, saddexdaa sano abaartana haysana wax nala hadlamaana arag, kulli oon duca lala maagay. maanta deeqaan isaga nala maagay mahadda labaadna haddii ilaahay idmo hayo Al-Cadaala oo layidhi raashinka u soo dhiibay aanu adila u celinaynaa waxaa cabashadeenna hadda horaa laydinkugu gudbiyey dadkan saddex sano roob ma helin dhul cawsle ma joogaan oon gaadiid waa ka xoog yareeyey xoolihii waa jilceen dadkii waa jilcay wixii islaama oo ilaahay dartii wax ula baxahaya dadka walaa ehelka oo islaanka oo haddii ilaahay idmo hayo dhibaatada walaalku ay dhibayso inay naga soo gaaraan Al-Cadaala maarata deeqa u keenay ka mahadcelinaynaa annaguna waxaan leenahay kheyr badan oo aan ka dambeeya aan sugaynaa haddii ilaahay idmo mid ka badanna waa doonaynaa waa inuu nala ku caawiyo raashinka uu noo soo dhiibay waa ku mahadsan yahay waana uga mahadcelinaynaa waana u baahnayn Al-Cadaala waa u baahnayn waana uga mahadcelinaynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Yarow waa mahadsan yahay oo loo keenay xildhibaanku aad ayuu u mahadsan yahay waa ka mahadcelinaynaa inta ama deeq bixiyaasha ama haddii aan la kuurooyo madaxda waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale inay wax noo soo tacaawinaan oo noo soo dhiibaan waxaana soo gaaray deeq uu soo dhiibay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al-Cadaala waan uga mahadcelinaynaa intii la doon ilaahay wax ka kheyr badan oo uu bedelo waddanka waxaa ka dhacday abaar saa'ida abaartaasoo caama oo aan khaas ku ahayn deegaankaan joogno soomaaliya dhan wada haysata waxaan ka nimid dal dheer oo meel dheera baxday yogaha kasoo qooyeeya waxaan ka nimid raashinkaasoo keenay iyo biyahaas waxaan rabnaa ilaahay ba haddii aan lagu yaano cabasho abaar baan haysa xooluhu waa doon haddii ilaahay idmo hayo waxaan rabnaa wixii kale oo nala heli karo in nala siiyo oo nala soo haddii aan ugu gacan qaado wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo dadkan masaakiinta oo maanta meeshan ku dhibaataysano ka soo barakacay dhul aan la weyn oo laamiga ka yimid biyo iyo raashinba ugu deeqay maanta u soo gurmaday waxaan leenahay horta ilaahay ajir xasan ka siiyo xildhibaan Cabdirasaaq Cali Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa si weyn u bogaadiyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala wuxuu sidoo kale baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Galmudug in deeq degdeg ah ay la soo gaaraan dadka ay sida weyn ugu dhufatay abaarta haatan ka jidha guud ahaan Soomaaliya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo deeqdan aan ka soo qaaday ugu soo gargaaray dadka qaraabadiisa iyo muslimiinta dadkaasoo qabiil aan lahayn jufo lahayn deegaano badan aan ka soo qaybinay shalay ximbarwaaqo eelhuur Hobyo deegaanka magajibe saqiiro iyo haddo aan taagannahay meeshaan la yidhaahdo qurcweer oo Hobyo u jirta 20 kilomitir marka alxamdulilah ilaahay ayaa mahadaas iska leh waxaan la leenahay marka ugu baaqayna horta waxaan leenahay wasiirka meesha laga soo qaaday allah barakeeyo sidaas darteed waxaan leenahay dadka walaalaha ilaahay wax u dhiibo muxsiniinta oo qurba joogta islaamka iyo ganacsatada dalka joogta iyo hay-adaha maxalligaaba ha laga soo gaaro maxamed maxdiin saxan soo xusho shabeel latifi gaalkacay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha